kulanti waxaan daawadayaal halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay Cabdi Cali Guuleed qodobada barnaamijka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ayaa maanta waxa ay ka dhigaysteen akhrinta koowaad ee sharciyeedka hantidhowrka guud ee qaranka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan dowlad soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay ka shaqayn doonto qaababka looga hortagi karo ciribtirka in ismarkaana ciribtirayso xadgudubyo loo geysto saxafiyiinta barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyadoo maanta caalamka oo dhan loogu dabaaldegayo maalinta ka hortaga dembiyada loo geysto saxafiyiinta sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee ka hortaga dembiyada aan la isku ciqaabin oo muqdisho lagu qabtay islamarkaana looga hortegayo dumarka saxafiyiinta ah barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa munaasabad ay ka qayb galeen xubno ay ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda gobolka banaadir oo halkaa khudbooyin ka jeediyay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaa odayaasha dhaqanka galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in si hoose loo dhameeyo khilaafka siyaasadeed ee ka jira dowladda soomaaliya iyo maamulka ahlusunna waljamaaca sidoo kale barnaamijka waxaa idinkugu soo gudbin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada galmudug naga soo gaarayo waxaa lagu soo warramayaa in halkaasi dagaalo u dhexeeya ahlusunna waljamaaca ciidamada dowladda soomaaliya uu ka dhacay deegaanka matabaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaaladaasi qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka aad ku daawan doontaan u diyaar garooba haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtubeka shabeelle TV waagaa kayan daawadayaal aan ku bilaabay somalilan ayaa waxa ay faahfaahin ka bixisay geerida taliyaha ciidanka booliska ee somalilan oo ku geeriyooday magaalada hargeysa taliyaha ciidanka booliska ee somalilan oo muddo ku xanuunsanayay magaalada hargeysa islamarkaana laga keenay dalkaasi turkiga ayaa waxa uu habeenkii xalay u geeriyooday gudaha isbitaal ku yaala magaalada hargeysa hadda wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan maxamed kaahin axmed ayaa saxaafadda uga warbixiyey geerida taliyaha ilaahi wainaa ilayhi raajicuun inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun waxaa caawa fiidkii goor dhaweyta ku geeriyooday cusbitaalka hargeysa international sareeyagaas cabdulaahi fadal iimaan taliyihii guud ee ciidamada boliiska qaranka somalilan ilaahay naxariistii jannada ha waraabiyo ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qaranka somalilan oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan golaha wasiirada golayaasha qaranka ee sharci dejinta dhammaan ciidamada kala duwan ee noocyada ciidamada kala duwan ee qaranka somalilan gaar ahaan waxaan u tacsiyadaynayaa ciidanka boliiska uu taliyaha ka ahaa muddada dheerna maxaan ku dhahday uu taliyaha ka ahaa saraakiisha saraakiil xigeenka alifleyda dableyda iyaga iyo xaasaskooda iyo caruurtoodaba waan ka tacsiyadaynayaa waxaan leenahay ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo cabdulaahi fadal wuxuu ahaa waynu ku xasuusanaynaa qarankan raggii wax ka soo dhisay ciidamada boliiska buddiga ugu ahaa ee ka soo dhisay xilal fara badan oo kala duwan ilaa xil hoose ilaa iyo uu maanta ahaa taliyaha ciidamada qaranka ee guud ee somalilan ee boliiska ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo waxbarinta lagu aasayaa xabaalaha masalaha ayaan ku wargelinayaa dhammaan shicibka magaalada hargeysa iyo shicibweynaha reer somalilan waxaa lagaga tukanayaa duhurka masaajidka sheekh mustafe ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo haddaba taliyahaasi geeriyooday ayaa waxaa lagu aasay maanta magaalada hargeysa waagaaka in daawadayaal weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle
أقل كسر برلمان كصومالية يمان تاوحا أو دغيستي أخرين تاكوباد انشرعيات كا هانتي دورك قود إغران كا حيلي بانا دا برلمان كا أقل كسر يمان تاوحا هور تغي هانتي دورها قود إغران كا كاو سنترا دا أو أخريي أولاها آنو قبل نهدد ما أهان مدلجان قالي كرا صومالية دا مان تجرتا إنو هانني صومالي هدانا marka muhiimad aad u weyn ayuu leeyahay hadii ay tahay inaan soo gaarno caalamka intiisa kale hadii ay noqon lahayd dhanka isla xisaabtanka iyo hufnaanta iyo dawlad wanaagga ay noqon wada shaqeyno iyo midda saddexaad oo aad ugu muhiimsan oo ah deyn cafiska oo run ahaantii public financial management-iga shuruucdan dhowrka ah oo ka mid yahay sharciga hanti dhowrka sharciga maamulka maaliyadda شرعية يعني أنصح حسين أو تكون هالسنتين دخلها شرعية procurement هي كوكا للمدى إن أي وطن كان رنا هانتي معمول كمالية ده يس الحساب تنك أي هرمر أقول له أي هو هرمر عندهون هدي على إنه مركب وحن رجينا يا إنا الوقت جي نقالي جا أتجرين دون تان أو واجباتي كي ندسرو يكبرين دون تان هدي على إدمه وانا نقوم دورنا مدة قنجرة وقتي أتقدوا هدي إلى إدمه. دينا عكلا وزير الدولة مالية دا حكومة دا الصومالية اسمه وح أو آخرية شرعية مالية دا اللي بعنا دا أقل كسرة يجونا آخرين تا كريستي. شرعية وح اللي يدري أما أبو تان بيصير سمي محمد خوري برلمان في سرالا golaha shacabka ayaa la mariyay sanadkii 2015 hase yeeshee wala subaxdii madaxweynihii waqtigaas sooriyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa soo celiyay waxay noqotay marka in haddana prosesi dib loogu celiyo intaas dabadeed ujeedka sharciyan loo sameeyey waxa weeye inuu sameeyo hanti dhowr madax bannaan warbixin ka sameeyo hanti dhowrka uu sameeyo walaanu la wadaago hay-adaha qaanuuniga wagaaga yen daawadiyal wali waxaan ku gudbi jirnaa barnaamijka dirada shabeelle senator Muuse Suud iyo wuxuu ka mid ah xilibanada aqalka sare ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dabagal lagu sameeyo gargaarka lagu yabo hay dadka ku barakacay fatahaada wabiiga shabeelle la gaarsiinayo senator Muuse Suud ayaa waxa uu sheegay in la musuqmaasuqo gargaarkaasi dowlad Soomaaliya looga baahan yahay in dabagal ay ku sameeyso halka uu ku baxayo gargaarkaasi hadalkaan ayaa waxa uu ka jeediyay senator Muuse Suud kulan ee xilibanada aqalka sare ee ku yeesheen Muqdisho maanta guddi heer hiiraan ee gaasmaysa haayo waa sayi leeyihiin gudoomiyey leeyihiin dadkana qof walba inay ka qaadato meehi wax loo dhigay ayaa loo baahan yahay maahane qof kale u qaad oo maamusho loo baahan dad waxaan maqlaayo xuruudina aan ku haya qaxootile oo meelay wax iga buuxaan sida wax u gaarsi yahay ma naqaan laakiin qofkii yaa la yaqaan qofku waabka waa loo qoondayha waxay leedahay waa kuwa dhibkii gaara halahay ilma leedahay caruur leedaha waa la ogaaha wixii gaara waa la arkaa waxaan rabnaa heer hiiraan waxood insaas loogu hubsado waaga ka inda wadiyal wali waxa daawaneysan barnaamijka diirada shabeelle dowlad Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in ay sameysay qaab lagu ciribtirayo xad gudubyo loo geysto saxafiyiinta isla markaana loo baahan yahay in saxafiyiinta Soomaaliyeed arintaasi ay samar kale ku dhicin wasiirka wasaaradda warbaahinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed cabdi xayir maareeye ayaa xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id oo kaga hadlayo qiimaha ay leedahay maalinta 2 November oo caalami ah oo ku aasteysan maalinta
badqabka saxafiyiinta ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda dowladda Soomaaliya ay tahay in la cirib tiro ku xadgudubka wariyaasha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhanka ah warbaahinta xorta ah. Wuxuu soo hadal qaaday in la sameeyo shuruuc la xiriirta xajinta arrimaha badqabka saxafiga iyo saxafiyiinta Soomaaliyeeda. Maanta ay taariikhdu ku beegantahay 2 November 2019 waxay ku beegan tahay maalin adduweynaha iyo bahda warbaahinta iyo ururadoodu ay ku qiimeeyaan dembiyada laga galo wariyaha iyo warbaahinta xorta iyo qaabka dowladuhu uga hortagaan ama ula xisaabtamaan ciddii ku xadgudubta. Inkastoo Soomaaliya weli tahay waddan dib ka soo gaaro wariyaha ama ka soo gaari karo maadaama ay ka howlgasho argagixisada caalamiga, dhinaca kalena aanay weli adkayn hirgelinta amarka iyo kala dambaynta, maadaama Soomaaliya ay tahay waddan ka soo kabanaya burbur dowladnimo, xukunkuna aanu weli si baahsan oo siman aanu dalka oo dhan isugu xidhnay maadaama ay jiraan maamul goboleedyo. Haddana siyaasadda dowladda Soomaaliya waxa weeye in la cirib tiro impunity-ga ama ku xadgudubka wariyaha iyo dhammaan dembiyada kale ee ka dhanka wariyaha iyo warbaahinta xorta ah. Waxaanu samaynay dhammaan shuruucdii, hay-adihii iyo xeerarkii xaqiijin lahaa hadafkaas iyo siyaasadda dowladda Soomaaliya ee ciribtirka ku xadgudubka xisaabtan la'aanta ah ee wariyaha iyo warbaahinta. Annagoo kaashanayna ururada ay ku midaysan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed iyo warbaahinta xorta ah, ururada bulshada rayidka ah ee dalka, waxaanu dhisnay guddi qaran ee badqabka wariyaha, National Coordination Committee for Safety of Journalists, Somali Journalists, iyadoo Soomaaliya noqotay waddankii ugu horreeyey ee East Africa ee guddigaa dhisa. Wasaaradda warfaafintu waxay xidhiidh dhow oo wada shaqeyneed la leedahay wariyayaasha Soomaaliyeed iyo ururadooda. Waxay xoojisaa oo horumarisaa xidhiirka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya iyo iska warqab ee ka dhexeeya hay-adaha dowladda sida booliska iyo garsoorka iyo ururada iyo wariyayaasha. Waxayna diyaar u tahay inay hoggaamiso dadaalkaas Soomaaliya looga cidhib tirayo ku xadgudubka wariyaha xisaabtan la'aanta. Ugu dambeyntii, waxaan jeclaa inaan halkan marka ugu horreysa uga hambalyeeyo wasaaradda hawsha ay qabatay iyo wariyayaasha ururadooda oo sidaan sheegay ku guuleystay inay siyaasad ahaan hormuud u noqdaan geeska Afrika, inay sameeyaan system cirib tira immunity-ga. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan wariyayaashii ku geeriyooday iyaga oo shaqo dalkan wuxuu ah oo aan iyaduna sharciga ku xadgudbayn ku dhintay iyo ehladoodii iyo caruurtoodii. Intii dhimaatay waxaan leenahay Allah u naxariisto qoysaskii iyo caruurtii qiimaha badnaa iyo ehelkii ka tageenna Ilaahay samir iyo iman ha ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyo oo Ismaaciil Sheekh Khaliifa ku jiro. Waxaanuna ballan qaadaynaa dowlad ahaan sida aan sheegay inaanu cirib tirno xadgudubka xaq darrada ah ee loo geysan karo wariye shaqadiisa haysta. waagaakeen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabelle. Iminkana hay-adda Save the Children ayaa waxa ay ka deesay xaaladda ka jirta gobolka Hiiraan oo fatahaaduhu ay saameeyeen. Hay-adda Save the Children ayaa waxa ay sheegtay in halka ay ka dhalan karaan cudurada faafa.
إنك بدن لبق بقوله كن أوقف كلا بركم إذا عرور أيهين أيهاك قحي جريه ذاك الدمار كيف تهاد حق لا ثم يسي مجال البلدوين أو أبيه كسر مرين سيدا أشك تاهي هذا سيف دجلدرين دت كعيا مجال ذا لقد دت جريه إذا الله استعماله يعج عجافيو يدنيو معلوم بدن أو روب دعين ويصور عضي فتهادة تاس وحي لا أجي سنكرتا مقالة البردوين دسك كنال كمران داد أحيها تنقصو غان هوي كميل غارة هايقونا آد وقباهان عنا إيو بيو سيدة شاكتاي سيف دا جيلدرين سيف دا جيلدرين أيا وحي شاكتاي إن شاقاله دا هالكا جوغا إيو شاقين أيان سي آن كلا قوء لهين لكن أقابكا إهستان آن كفلنين با حدا دباتا دا هالكا كجرتا حالة دا دين عيميلا دا إسماليا وامد آد أدك أجب ما هيسنا وأنا كوبين يهي أجب كان هيسنا يجري محمد حسن عجاسمها هولها أسفت جلدرين أريمها الصومالية بهيدا تاجوا مدعوس وحنا لقي يابا إن حالة فرها كبحضو هدي أن دق وحلاقة قبا حتى وحنا نقول والبدن وحنا حالة عافمات وحنا دلائي كرا شون بيوت ملاريا أو دق أسامين كرا عروت يجري محمود هي أدى إسكوحير كارمها بين عدم ذا غرمة مذوبة أجا أي وحنا كده شكت إن لبا عرور أو أي كقرمين وبيجا سدوا كلنا دون سدي لبا قف أي كدكت وبيجا وحنا ولي لقى عبسي قبا إن دتك قار أي كجران بيها هستودان فتهاد أي باب إسيد البريد جدد إيا أذيق يكال سيدا إشاكتي أوجا مصيبادان كدعضي قبل كهيران أيا وحاي قبيهان باي عامتا أما إساميسي نولوشا بن آدن ما إحالكا كجيرتي إدونا لغا بغدين قبا إن حالكا عاي كدشان عدرة فافا سيدا مليريا دا شون بيوتك سيدا وكلانا هاي أداها قرمدا مدوبي أيا إيجو وحي آد وغا ديرنا حالا دعافي ماد إميد نولو إيكا جيرتالكا dowlad Soomaaliya ayaa hadda waxay wadaa gargaar arrimahaasi lagu gurmay dadka ay fatahaadu ay sameysay idan dhinaca kale ay jiraan dad wali ku go'doonsan magaalada oo aan wali helin bidqab dhameystiran taa ayaana keentay in walaac laga muujiyo xaaladda nololeed iyo tan caafimaad ee goobaha uu sameeyay wabiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne magaalada Beledweyne ayaa muqaalada aad daawanaysaan waxa ka muuqday in gabi ahaanba biyaha ay aad u xad dhaafeen taa ayaana keentay in qaladaan ay ka soo yeertay adaha qaramada midoobay iyo dowlad Soomaaliya waga ka yanda wadiyal wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada Shabeelle munaasabad lagu xuseeyay maalinta caalamiga ah ee ka hortaga dambiyada aan la isku ciqaabin ee loo geysto dumarka saxafiyinta ayaa Muqdisho lagu qabtay munaasabadan ayaa waxa ka qayb galay qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada iyo saxafiyiin munaasabadan ayaa waxa diirada lagu saaray sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka aan la isku ciqaabin ee loo geysto dumarka saxafiyinta ogreen munaasabadan waxa ka hadlay wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya qofka saxafiga ah inu khabradiis oo qontiis asigoo walaba feerinayo danta guud oo ummadaas ay leedahay iyo asigoo feerinayo national interest waxa lagu magacaabo oo hadii arrimaha asaasiga ah ummadaas inuu sheego si hufan oo tafatiran oo ku jirto daacadnimo iyo wadaninimo inuu sheego waa arrin dastuurka u fasaxaya oo looga baahan yahay waxaad ogaanaysaa xorriyad haddaad maqasho waxay leedahay meel ay ku dhammaato meeshay ku dhammaato hadday ka gudubtana waxaa laga yaabaa inay keento xadgudub waxaa loo baahan yahay marka saxafiga inuu kala ilaaliyo waajibaadka asaga saaran iyo xuquuqda kale oo dadki kale ay leeyihiin iyo maslaxada qowmiga ah intaas dhan waxaa la rabaa inuu markuu warka qorayo ka fakaraa loo baahan yahay dhinaca kale isna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Gariiqan Muuse Macalin waxa uuna sheegay in kiisaska
ee maxkamada gobolka Banaadir ay qabato ay ku jiraan kuwa loo geysto dumarka saxafiyiinta balse uu sheegay in ay dhankooda kan garsoor ahaan ay wax badan ka qaban doonaan arintaasi dastuurka waa inaad ugu yaraan wada akhrisid oo ogtahay waxa ku qoran ee aad iska dhigto meel ama waa inaad wadato si aad u fiirsato oo tiraahdo ani hadda waa laygu xadgudbayaa maxaa yeelay waxa loo gifayaa qodobkan hubka haysataan waa dastuurka marka qodobka 18aad waxa lagu celceliyaa marka la isugu yimaado meelaha laga hadlayo xurriyadda laakiin waxaa dabrayo qodobka 38aad oo ka hadlayo xurriyadda ku xusan 18 hadday cid xadgudub ku tahay waa laga joojinaa waxaan rabaa inaan hadlo saan rabaan u hadlaa laakiin ani si dhaawacaysa muhadli kartid saan rabta u hadal laakiin iyada si dhaawacaysa u hadlin macnaha markaad gaartid xuduud qof kale markaas waa lagu hakinaa waa inaad ka joogsato waana lagu soo eedeynaa waana lagu geynaa maxkamad marka taas qalin cas ku qorta horta xuduudka iminkana galmudug odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku nool magaalada samareebe caasimadda maamul goboleedka galmudug ayaa waxa ay ku baaqeen in khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira labada dhinac waa dowladda soomaaliya weliba maamulka ahlusunna waaljamaaca si in hoosaa loo dhameeyo iyagoona baaqaani jeediyey xilli deegaano ka tirsan gobolka galgaduud ee dagaalo dib uga soo cusboonaadeen kuwaas oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan kuwa dowladda soomaaliya weliba maamulka ahlusunna waaljamaaca haddaba qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanada isku nool ayaa baaqa nabadeed diray waxaan soo jeedinayaa baaq ah in dowladdii ahlusunnaba ay ummadda u dhimriyaan dadkiina u dhimriyaan shacabkiina u dhimriyaan ay ku dhaqmaan heshiiskii iyo go'aankii ay qaateen ay ku dhaqmaan oo aysan noqon haba yaraatee tayadaa soconaysa qof aqbalaya male waxaan laga aqbalaya ahlusunna laga aqbalin waxaan laga aqbalaya dowladna laga aqbalin haddaan nahay dhaqanka soomaaliyeed annaga dhexdhexaadan ka nahay dhanna lama jirno dhanna wilinmayna laakiin waxay noo muuqataa wax lagu heshiiye in la dhammaystirayan annaga aad u soo jeedayna adulahi insha allahu tacaala anigu haddaan ahay waa saciid ugaas maxamed waa ayiday anoo afkii odayaasha iyo ugaasyada galmudug ku hadlaya gogasha ugaaska deegaanka ugaas xasan ugaas maxamed oo noogu baaqay waa ayiday waa maslaxo waa midnimo waa wixii aan galmudug ku dhisnay waxay ahaayeen midnimo masaalaxo dib u heshiisiin iscafin gacnaha aan isqabsanno wax kasta oo dib u heshiisiin lagu helayana waxaan rabnaa inaan hormarino wax kasta oo galmudug dib u heshiisiinteeda lagu helayo waxaan rabnaa maanta wax dib u heshiisiin iyo nabad nooga macaan ma leh waa inaan u tanasulnaa waa inaan duuduub ku qaadannaa dowladduna federaalka ah oo dowladdii soomaaliyahana ay nagu gacan nagu siidaa wax alla yaale wixii dib u heshiisiinta galmudug lagu helayo waxaan ugu baaqayaa odayaasha inay qaataan aysan qaadan waxaas ma rabno iyo waxaas dooni mayna iyo waxaas lama yeeli karo inaysa dhihin wax alla wixii maslaxadda galmudug ay ku jirto waxaan codsanahaan cod dheer ku leeyahay in dhaqanka soomaaliyeed ee galmudug dhaqan waxaa weeye wixii dib u heshiisiin iyo masaalaxahu ku dhisan yahay ayadaana deeqda wanaaggaana deeqa nabaddaana deeqa midnimadaana deeqda aan u hoggaansanno wixii dib u heshiisiin iyo wanaaga aan u hoggaansanno wixii tafaraaruq iyo khilaaf keenayana aan ka fogaano hadalkaas masabid iyo waxaan u aragnaa dhib ha laga daaya nimanka wadow dalka iyo dadkaba ha dhibin inaan leenahay waxaanu leenahay dalka iyo dadkaba ha loo daneeyo heshiiskii la galay oo dowladda iyo ahlusunna gashay qoladii diidda oo ka baxsan annagu aanu ku taxalluqno nira anoo caalimkana maqashiino inay qolaasi gali daran tahay
وقال كين داود يال انت عيان جانا كسو قبقبيو برامج كاد يرد شبيل حليقان وكلايات كاد داوتا تيفيق شبيل هديو برامج كان كود عفو وحادي بقود دالعان كرتا براب وشيدا كل النهاية سيدا فيسبوك يوتيوب كا شبيل تيفي وانا كوما سنتين داو شيدا برامج كينا Shaqeeyo ille quruxi waa maal